saxaafadu inay information hesho dadkiina soo gaarsiiso waa shaqadeeda marka hadii wax laga tabanayo ma yahayn in loo maro xarig ee waxa ahayd in hab madaniya lala tiigsado hadiiba ay wax jiraan oo ay qalqal laakiin gudahana uguma jirin meeshuna meel ciidan degan yahay ma yahayna xabsi waxa ahayd dad ku jireen ee maxaabiis ku jirtay oo ilaala joogtay hadda barbarkayga waxaa fadhida gudoomiyaha xafiiska xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Yasmin Cumar Haaji Maxamuud oo wax ka weydiin doona xaaladihii ugu dambeeyay ee wariyasha ku xiran ee magaalada Hargeysa oo tiradoodu dhan tahay 15 saxafi oo laga soo xiray jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyagoo tabinaya dhacdo halkaas ka dhacday gudoomiyaha Yasmin ayaa wax ka weydiin doona balaadaha loo haysto iyo sidoo kale bal xaaladda guud ee wariyashiis ku sugan yihiin horta aad baan u xambaareynaynaa xadhigga xadka badan ee ku dhacay saxafiyiinta waxaynu ognahay 15 saxafi baa xiran oo xiran inay iyagoo shaqadooda ku guda jira la xiray waxyaalaha loo xirayna runtiinta badan ee la soo celcelinayay haddii ay tahay tusaale ahaan wax shaqada saxafiyiintu ay gudbineen markasta waa wax damaanad qaaday dastuurka iyo xeerarka kale ee xuquuqda insaanka caalamiga ahba runtii iyagoo shaqo ku guda jira ayaa la xiray xadhigan aan cambaareynaynaa shalay maxkamadda la keenay shan cisha la rumeyn gareeyay marka aad iyo aad baan u cambaareynaynaa waxay ahayd in dadka haddii ay wax loo haystaa jiro in si madaniya loogu yeero ama loo dacweeyo oo iyagoo dibadda jooga haddiiba ay jirto wax loo haystaa in habka loo maray laakiin in tacadiga intaa leeg lagula kaco runtii waxay gaf ku tahay arrimaha iyo shuruucda xuquuqda insaanka aad biga soo horjeeda waanan cambaareynaynaa kaliya saxafiyiintaas uuna ma xidna haddaad eegto xaaladda xuquuqda insaanka ee Soomaaliland runtii ma aha mid wanaagsan tusaale ahaan burca waxaa jirta dhalinyaro saas oo kale iyaguna u xidhan xorriyadda hadalka oo facebook inay wax ku qoreen u xidhan dhalinyaro reygooda cabbiray oo social mediaha ku qoray baa iyaguna jirta oo xidhan oo ilaa iminka xorriyadooda ka maqan tahay saxaafi kale oo isaguna xidhan baa jira saxafiyiintan kale iyaguna waa kun arrintan u xidhan marka runtii waxay noqonaysaa un arrimihi in la gelinayo runtii tahdiid arrin u eg bay noqonaysaa in la cabsi geliyo shaqadii saxaafadu runtii inay deegaankii lagu cabsi geliyo runtii noqonaysaa waxa weeyaan haddii ay saxaafadu wax gafa geysatay ama wax laga tabanayo hab loo maraa jirta oo dee hab caalamiya jirta oo saxaafada lagu dacweyn karo iyagoo dibadda jooga shaqadoodii wata haddii wax dacwada loo haysto laakiin in saas oo dhan runtii ay ilaa hadda u xidhan yihiin runtii waa arrin aad gaf u ah sharciga waanu cambaareynaynaa wax dambiyo loo haysto ilaa iminka maynaan maqal ciday la wadaagayna runtii ma jirto shalay hadleen qolooyinkii dowladdu waxaynu arkaynaa inay lahaayeen saxaafada wixii dambi la nool kale wixii dambi la iyo tacidii dambi la iyo cidii kale oo kala saaray inay lahaayeen weli marka halkaa waxa ka cad inaanu jirin wax dambi marka ay u eegtahay aynu ognahay inaanay laymka jirin wax dambiyo loo haystaa sida aynu wararka ku hayno marka waxaan codsanaynaa runtii in xorriyadda loo soo celiyo si degdeg loo soo daayo saxaafada xiran waxa noo muuqata waxa weyn saxaafada la duubay oo la xiray qolo dambi gashay qolo aan dambi gelin weli imika anaguma kala saari karno denoomana muuqato waxay iyagoo shaqo ku guda jira un ayuunbaa la xiray marka waxaan markasta ku talinayna soo jeedinaynaa haddiiba ay jirto saxaafada wax loo haystaa dee in hab madaniya loo maro oo waxa loo haystana runtii la cadeeyo hab madaniya loo maro iyo shaqadoodiina loo soo fasaxo oo runtii la soo daayay xorriyadooda loo socday xataa waxaa jira saxafiyiin sida aynu warku ayna jirdil gaadhay oo jirdil qaba soo kala saxafiyiinta qaar ba xanuunsanaya sayn warka ku hayna marka in waa nabi rabadaan runtii waxyaalaha ay tahay runtii in laga saaro meesha waxaa ka mid a in laga daayo xadhigan badan ee saxaafada iyo ciddii kale ee reygeeda cabirtaba ku soo noqnoqonaya inta badan lagula kaco marka hab madaniya in loo maro saxaafada ayaan rajeynaynaa saldhigga shaqaaqa ka dhacday siday ciidamaduba sheegeen shaqaada qodinta doontaba ha leegaato iyaguna xero ciidan dee gudaha umay gelin meeshuna meel horta ciidan degan yahay maaha ee waa ilaala joogta ilaala ciidan baa joogta waxaa lagu hayaa waxa weyaan maxaabiis inta isku dhacday sayn warka ku haynana waxa weeyaan waa maxaabiista iyo godoodku ka dhex dhacay waxa weyaan maxaabiista iyo ilaaladii
xabsiga marka iyaguna gudaha uguma jirin laakiin deeriyadeeda way joogeen shaqo umbay wadeen iyaga marka tabin umbay wadeen waxa meesha ka dhacay marka hadii ay khald ay galeen la arkayo de waxa xeerarkii dhigayaan dastuurkiina damaanad qaadaya saxafadu inay shaqadeeda gudan karto haduu yahay xeerki caalamiga ah ee xuquuqda insaanka iyo hadii dastuurka Soomaaliland uu yahay saxafadu inay information hesho dadkiina soo gaarsiiso waa shaqadeeda marka hadii wax laga tabanayo ma yahayn in loo maro xarig ee waxa hayd in hab madaniya lala tiigsado hadiiba ay wax jiraan oo ay qalqal laakiin gudahana uguma jirin meeshu meel ciidan degan yahay ma yahayna xabsi waxa hayd dad ku jireen ee maxabiis ku jirtay oo ilaalo joogta xamse xayid wararka laantaafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.